Booliska Garissa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada amaanka ay gacanta ku dhigeen afar qori oo nooca darandurga u dhaca ee loo yaqaan AK-47 ka ah iyo sidoo kale 203 xabo oo rasaasta qorigaasi ka dhacday halka ay baxsad yihiin shakhsiyaad looga shakiisan yahay in ay hubkaasi wateen abaabulayeen qatar amni oo ka dhan ah gobolka. Taliyaha booliska ismaamulka Garissa oo xaqiijiyay dhacdadan ayaa waxa uu sheegay in booliska ay hadda ku daba jiraan 17 ruux oo ah tuhmanayaal kuwaas oo ku dhumaalaysanaya duurka isla markaana ciidamadu ay rajo weyn ka qabaan in ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaana taliska booliska uu sheegay in 17 ruux ee tuhmanayaasha ah looga shakiisan yahay in ay abaabulayeen weerar argagixiso oo ka dhaca gobolka. Taliska booliska ayaa yiri baaritaanku waa uu socdaa hadda, waxaana hubnaa in aan mar un gacanta ku soo dhigi doono dambilayaasha qorsheynaya weerarkan argagixiso ee watay hubkan. Inkastoo taliska booliska ee Kenya aynan shaacinin halka dadkaasi ay u baxsadeen inay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Kenya iyo inay yihiin shakhsiyaad meelo kale ka yimid, waxaase saraakiisha booliska Kenya ay xaqiijiyeen in eedaysanayaashan ay ku hawlanaayeen ficillo weerar argagixiso ID ku daadiyaan isla markaana ka dhaca magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha booliska waxa ay sheegeen in hawlgalkan oo bilowday subaxnimadii hore ee Sabtidii uu soo afjiray khatar weyn oo ku soo wajahnay shacabka Kenya, gaar ahaan kuwa aagga magaalada Garissa. Hawlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya isla markaana looga hortagayo qatarta xubnaha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama aagga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaas oo dhowr jeer fuliyay weerarro dhigu ku daatay. Sidoo kale ciidamada ammaanku ay sidaan oo kale fashiliyeen isku dayo weerar oo la doonayay in laga fuliyo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka. Xurin dhacda CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.